kulanti wanaagsan daawada yaal magacaygu waa cabdixakiin cabdi ismaaciil kusoo dhawaada barnaamijkeena qurbajoog oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo redio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya barnaamijkeena qurbajoog toddobaadkan wuxuu idin kaga imaanayaa gobolka minnesota ee dalka maraykanka waxaana marti ugu ah guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada louisville ee gobolka kentucky mudane farxaan cabdi farxaan ayaan waxaan weydiinaynaa bal jaaliyadda ku nool magaalada louisville iyo gobolka kentucky bal waxyaalaha ay jaaliyaddaasu ka gaartay dhinaca horumar hadday ahaan lahad waxbarashada caafimaadka iyo weliba siyaasadda farxaan kusoo dhow telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo barnaamijkeena qurbajoog waan dhabaaba halkii cabdixakiin aada u mahadsan tahay ugu horreyn farxaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad bulshada soomaaliyeed ka daawarisa warbaahinta qaranka soomaaliyeed aad la wadaagtid farxaan waa kuwa farxaan horta magacayga waxaa ladhaha farxaan maxamed cabdi oo ku magac dheer farxaan cabdi waxaan ku dhashay magaalada boorame soomaaliya 1992 1991 markuu dhacay dagaalkii waxaan usoo qaxnay kenya waxaan imaan reerkeen waxay imaadeen magaalada dhihi jiray tula dhihi jiray dika qaxootiga marka dika imaanay 94 waxaan u gudubnay qaxootigii weynaa oo kakuma waxaan kasoo baxnay kakuma dhammaadkii 2007 ayaa waxaan soo galnay waxbarashadeedan hoosena waxaan kusoo bartay kenya magaalada nairobi markii inta imaadana waxaan maray fasalka tobanaad waxaa loo yaqaanaa soforno oo mise form 2 kay u yaqaanaa marka high schoolka intaa ka galay magaalada louisville ayaa lagu soo dejiyey waa magaalada ugu horeysay oo reerkee dhan maraykankana ugu horeysay marka meeshaan ka galay high schoolkii dugsiga sare markii aan dhameeyey waxaan ku biiray jaamacadda ugu weyn oo ladhaho university of louisville magaalada jaamacaddeeda waxaan ka baxay 2015 oo aan ka qaatay bachelor of pre-law sharciga looga ah marka waagaas ka dambe reerkeygii dhanba waxaan isku baanay magaalada louisville qaar baa degnaayeen minnesota marka usoo guurnay magaaladeena louisville aan dugsiga jaamacadda dhameeyey shaqadan waxaan ka qayb qaatay inaan bulshada u adeego weligii waan jeclaa inaan bulshada u adeego sababta xataa waxaan kusoo dhex karay bulsho iscaawisa oon in dadka looga gaaro markii aan jaamacadda dhiganaynay dhalinyaradeena waxaan isku raacnay 5 dhalinyaro ah waxaan go-aan ku qaadanay inaan bulshada u shaqeyno aan wax ka bedelno sababta jaaliyaddan ugu soo biirana waxay ahayd dhibaatooyinka ka jiray communityga inaan bal waxaan ka qabano sida waxbarashada sida dhaqankeena inuu noo joogo afkii soomaaliyeed uu weli meesha joogo dhalinyartii soo karaysana inaan gacanta qabano sida waxbarashada ugu soo biiraan gobolka wuxuu caan ku yahay fardaha waxaan ku yahay dabi siri baa ladhahaa waa gobolka fardaha adduunka tartanka lagu qabto wuxuu kaloo caan ku yahay maxamed cali kalaahi ninkii feryaanka oo historiga badan iyo islaamka waddankan aada usoo gaarsiiyey waa gobolkiisii waay waa museumkiisii macnaa airborkeena hataa waxaa la yidhaahaa maxamed cali airborkeena soo meelo badanna maxamed cali macnaa jidadka maxamed cali way jiraan kuu la yidhaaho marka waa magaalo yacni kuleh hataa history fiican dhanka islaamka taa soomaalida maxay ku dooratay soomaalidu waxay ku dooratay badanaa dadkeena waa taqaanaa markii lasoo dejinayo agensiyada resettlementiga ah badanaa waxay u dooraan dadka gobollo markii badanaa imaanayeen gobollada ugu badnaa waxaa ka mid ahaa magaaladeena louisville louisville marka waxay ku doorteen kuwa usoo guurayo waxay u doorteen sida shaqooyinka kale fursado badan oo business ah inay ka furtaan because badanaa businessyada oo soomaalida fursada ka furtaan waa groceryada xalaalada moolasha iyo inuu dugsiyada oo sare hataa in laga furo mataqaana meelo maqaxyaha iyo waxyaabaha service communityda loo sameeyo soomaalida degan qiyaas ahaan inta lagu qiyaasaa walaahi horta qiyaas saxa lama hayo laakiin markii aan wareysanay hay-adaha hadda kasoo dejiyey soomaalida hay-adda ugu weyn hadda katoliga la yidhaaha yarka gudoomiye ka waa yar soomaaliya markii aan weydiinay wuxuu yidhi markay xisaabeen ilaa 10,000 ilaa 20,000 qof ayee since ay bilaabeen ay kusoo dejiyeen magaalada laakiin waxaa ka badan inta kusoo gurta inta usoo gurtaaba la xisaabin karin maxay ku doorbidan maasilada walahi waxay ku doorbidan nolosheeda waa fududtahay nolosheeda yacni way jaban tahay sidoo haddao kale minnesota kale gobolkan aan joogo nolosheeda yacni way ka jaban tahay wayna ka shaqo badan tahay dad ka badanaa soomaaliya dad heer sare waxbarasho ka gaaray ma ah marka waxaa weeye shaqooyinkooda sidoo kale warshadaha amazon oo kale ups oo kale kombaniyadaas u shaqeeyaan waa gartay dhinaca isdhexgalka iyo soomaalida balka horeeya isdhexgalka soomaalida dhexdooda mise soomaalida dad kale
استعقل كثرت آد في عينه صوبت واحد على صومالي ده واحد أوفرت بيزنسية سيدا ما ولا شو كله سيدا كله أفريقان كله عرب تو كله أجانب تو كله آد إنه وصو أديك تكان بقاس واحد أوفرنا إن داونو خني إن عدد كنا ده عودنا كسوقرنا يعني أي مهنو إن فرصة كفر كنا سيدا مقاحيها ريستوران جدا بيزنسية ترانسبتيشن كأ بيزنسية نوع بدنا كله دوان إن أوفرنا مركا يجنا كأديك تان dhaqal kooda maxaa umadaatan ala deganahay wadanka u dhashay cadaanka ah iyo madawga u dhashay wadankan waa way yimaadaan maqaxayeena ee service-yada aan bixino sidoo kale cunshuurta la xareenayo ee dokumentiyada la xareeyo lacagaha la diraayo waxaas dhana way ka soo qayb qaataan waxaas adoo goobaha ugu dhaw sidoo kale tan aan gudbiyay jaliid waxa la doortay 2015 وحال صابت الله أصلاً وحي هذه باهدي كوميونتي كده تتبع أوجاده تتك أوجاده وحي هاي تتك نجسه هري ما شاء الله ويدد عليه وحن أطلق عليه إن سيرفيس أسمه يعني شذا نقاله دقنك you know وحي أبغى شوشل سيرفيس كأه لأن يرتي سيد أمضك بود بدلنا هايين هم بأسمه يعني والله صدق تاني أنتي أشارين شو تم حايد قبصامي والله أرتو حياة بدمان قبصامي جاليد سيد دوا dadka ma ogaan Soomaalida laakiin jaaliyadaha shaqo badan bay hayaan waxyaabo badan oo ay kor imaadaan shaqooyinka qabtaan waxa kamid ah in ay horta dadka xuquuqdooda ilaaliyaan jaaliyadeena waxa ay weera qabtaa social justice-ka dadka in waxad gudbin shaqaalaha kambiyada ka shaqeeya in xuquuqdooda salaadooda aan loo diidin in mutaqaana waxa macna lahayn lagu soo buriyo in la midabto koro waxyaabahaasna taasna waa mid labaad wax dhanka wax barashada waxyaabo badan hadda soo qabanay jiro dhanka dad badan oo sharciyada u qaadnay intaas ogtaa dadkeena sharciga waa lagu dhiba ayagoo yani hata uqalma inay luqadii ay baran kireen in la sii dhiibo dadkaas inay u doodno looyeen u qabano sharciga aan barno aan yani itham kuwa atahanka baraneena tahanka sidii shubka sharci la qaato kuwaasna waa u dhignaa waxaan kala u soo bina programi ila tom programa samina waa ku sheegi karaa program buuxo qabto program ka horto aan qabano right now waa xal yiraha feed the brother qoodi walaalka program kan waxa uu talagalnay dadka waayeelada ah oo aan wax cuntada karsan karin oo aan mataqaana waxay cunaan cunto kulul u baahan oo gurigooda ku jira oo xanuusan in horta cunto loo geeyo maana walba waxa uu geeynaa ilaa 30 qof oo waayeela gurigooda loo geeyaa waxa kale oo ku xiga program kale yiraahdo mento and meals arurta middle school ka ah waxaan u sameeyay program oo laga dhiso dhanka waxbarashada jib iyagooda kor loo qaado sababta waxay tahay waxa jira research la sameeyay dhalinyarta markii middle school iyo dugsiga dhexe haduu cunuga waxbarashadiisa meel fiican laga geenin dugsiga sare uu ku adkaanayaa markuu dugsiga sare uu ku adkaado cunugii waxbarashada ka hareya marka xoog waxaan saarnaa middle school ka arurta ah in oo pointigooda kor u kaco si ay waxbarashada ugu fududaato intaas ugu nahay waalidiinteena ee waqti u heenin caruurteen inay galiyaan tuurarinka sida wadankan oo maan dadkooda caruurtooda iga waqti badan gali laakiin arka sababo badan baa jira waalidku inuu shaqeeyo ah oo professional shaqo badan haysa marka in caruurti xoogaa u saarna taas waa mid mid kale waxa weeye healthcare-ka dhanki waxyaabaha loo baahdo kale waxa socda xanuunkii covid-ka ayaa arimiska baxeena sidoo kale talaalka oo sameena covid testing-ka sameena yaani jaliidan waxay xataa waxay ku heshay awood inay waxay qaxooti oo dhan oo gobolka imaada inaan ka masuul noqono dhanka talaalkooda iyo testiga anaka yaani mas'uuliyadaas aan madaxa laga saaray waxa caqabada horta ugu weyn waxa waaye yaa dad baa waxa jira wadankan u dhashay oo yiraahda dadkeena wax u qabtaan oo waxba u qaban ee oo fahmeynin waa because dadka ummada ilaa tan qas kuna qof ah wax u qaban kara oo qof fahmaya meesha kasoo jeedaan qof ku dhex jiro qof xanuunkooda garanaya qof dhibaatooyinkooda dhageysan kara oo isfahmayaan language barrier badan baa jiro marka hay'adahaas oo kale aqoobadeen badan baan loo hormaado inay naga hor istaagaan inay noo isticmaalaan mataqaana wax la yiraahdo politicsna wuu jiraa wuu soo galay siyaasad baa soo galayso marka hay'adaha u shaqeynaysid waxyaabo caqabado la kulmayso waxaa waaye xataa dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa adin mar walba waxaa noqonaysaa qofka ugu dambeeya dib loo soo fiirinaya laakiin se haddii aad dadaal badan aad sameysid waxaaga in ummadu u qabatid waa helaysaa laakiin waa very dhankaas aad mutaqaana nolol la dagaala jiray laakiin hadda insha Allah caqabadaas wax ka baxnay
سيدي سامي هنوكا كوفر سيغاري تون مدار ويها وها عمي ادبو هان عالمكا دي هان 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 because dadkeena waa mareekanka waa dad aad u badan waa 300 milyan oo qof isku dhex jiro cudurkana wuxuu u faafay un qof to qof cudurka ma socdo dadka socdo marka dadkeena inay fadhiistaan way adkeed aqabadaha ugu badan waxa ay ahayd in shaqooyinkii la iska wada buriyo qofkii uu cabsi daraadeed shaqadii uu aadi waayo waa waxaan uga bilaabay dad badan ba shaqadii ku waayay dad badan ba ay u dhintay dad badan ba waxaan u sabay marka uu keenay economically wuxuu keenay dhaqaale inuu hoos u dhigo businessyadii aad u soo gaari waxa kale oo aad u soo gaaray waalidintoodii oo ka fikirayo caruurtii waxa kale oo aqabada dhanka wuxuu ka soo gaaray caafimaad ahaan dadkeena Soomaalida waxyaabaha public healthiga ma raacno taasna aqabad kale naga soo raacday ma dhageysano sida guidelines-ka marka anaga kan xog waxaan saarnay waxyaabaha oo loogu baahan yahay si looga baxo xanuunkan taasna waxaan ugu qaadtay waqti in dadka la gaarsiiyo dadkana in badanaa de ma waaminsaneen in waxaanuunka jir markii u horeys laakiin markuu waxaanuunka aad noo xakamay waa u soo jeesanay wax weynna waa ka qabanay waa gartay markii la yiraahdo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha gaar ahaan Mareykanka waxyaalaha dhibaatooyinku waxay waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyaga laftigooda isticmaala dawooyinka mandooriyaha iyo dabcan iyagu way isdilaa idinku xaaladahaas ka waran xaqiin walaa horta xaaladahaas anaga weyna soo gaartay haddaba waxaa gobolka hadda u joogo shirarka aan qayb qaadan doono waxaa ka mid ahaa sida xaaladahaas uga hortagi karno safarka hadda waxyaabaha u yimid waxaa weeye inaan la shiro raggii nagu soo horreeyay arrimahaas ku dhex jira sida Yuusuf Shaafi oo kale oo aad dhalinyarta oo la shaqeeya si uu uga badbaadiyo muqadaraaska because hadda dartan sanadii last 2 years lix wiil baa naga tagtay oo shan labaatan jirka yar dhalinyaro ah oo baba oo wada ku dhintay xanuunkaas yani kaninadaas iyo marka dadkeenana ilaa qofka dhintaa lama ogaado caqabada haddana ugu daran waxa waalidiintii cunugii markuu meesha ugu dambeysa gaarto wax laga qaban karin un baa la ogaadaa marka aqbaan soo gaartay insha Allah haddana waa waxyaabahan ka hortagi rabnaa inuu sii faafin dawadiyaal iyo dhegeystayaal barnaamijkeena qurbajoog buu ahaa waxaa maanta marti loogu ahaa فرحان عبدي أو أحمد أمياها شالية سومالية المغالة لوفيل الكبر كتاكي وحنا كل دين اللي بالشالية داس هي حالها هي كل سوقي هنا هي خرب بركة هي كل اللابس ده دم داش الوصل بيرو أنت سنة وعشرين وعي شالية دوس سو شقيسة قابنا عيا وشقيسة حبنا هي رأي أنا الحقبات كذا إيه هاد بحي إنت هي قابنت أنت ورت جالية إن سيدا وحي قابنت هاي إن حي وشقيسة ونام بروفيت بالدها وإن نام بروفيت waxa u shaqeynaa on mostly wa public service ka xogga saarna jaaliyadan waxa badana maamulkeeda wada waa dhalinyaro waan ka duwanahay jaaliyadaha badana sida wadan gobolkan u dhisay gobolada kale dhalinyarada waxa u maleynaya qofka dhalinyarada meesha ku jirta qofka ugu weyn aniga ahaa waa dhalinyaro badankoodu jaamacadaha ku jira qaarna ka soo baxay ilaa waxaan nahay lix dhalinyaro ah oo marka xubnaheeda waxaan u kala baxnaa executive director gudoomiyaha ani ahay waxaan qabnaa public coordinator ah iyo outreach qof sameeya waxaan haysanaa qof reception office ka fadhiyo waxaan qabnaa qof u shaqeeyo programyada bas ka shaqeeyo programyadeena oo ka warhayo program director ba aan u magacaabnay waxaan leenahay qof la yiraahdo capacity building oo only waxa sameysaa on development gabar baan ah in yani dhaqaalaha iyo horumarka iyo wax loo baahan yahay wixii qoraal ah iyo wixii ma taqaana dawladda xiriirkeeda noo sameeyso waa leenahay iyo waxa leenahay xubin oo finance ah oo hayd naga baxsan accountant ah oo wixii auditka iyo wax dhan noo sameeyso iyo waxa leenahay qof dhanka waxbarashada u saaran wixii waxbarashada director of education ma leenahay marka xubnahaasi hadda kale leedahay laakiin waxaan isku daynaa mar walba inaan sii badno xubnaha and when adagtay sometimes in la helo dad qualification kaas boska soo galo sababta waxa taa shaqada qof walba qaban karo waa shaqo u baahan qofka inuu jecel yahay inuu umad wax ka bedeli karo hadii aan filahdo dadka kula shaqeeyo hadda aad sheegto shaqooyinka ay qabtaan hadal iyo labo bulshada la wadaag waxaan dhihi lahaa
walaa waxaan ila horta aad u maasantay shaqada qabteen dadkana oo mahadcelinaya because badana waqti ay galiyaan waa waqti free ah waa waqti yani arimahoodii dhan family-goodii shaqadoodii ay ka soo tageen si ay community-gooda wax uga bedel lahayn ay future community-gooda ay ka fikireen marka waxaan ila mar walba aad u maasantay ilaaha qeyr aan iga siiyo hadda maxaa la hiigsanaysaa hadda waxaan hiigsanaynaa inaan meel furano service center ah oo youth-ka u service gareyso waa meel leh after school program caruurta library waxay leedahay ilaa konton qof qaadayo waxay leedahay qolal wax lagu akhristo waxay leedahay meel activity gym bay leedahay meel ay caruurta ku ciyaaraan caruurta marka iskuulaha ka yimaadaan waxay u baahan yihiin after school activities waxaa la sheegay maraykanka ciyaalka dhalinyarada 17 ilaa 30 markay gaaraan intuu dhexeyso karaamkooda waxay galaan inta iskuulka laga soo baxo waxay dhahaan maraykanka out of school time OST timekaas intaas haddii cunuga activity lagu mashquulaynin karaan buu galaa dembi buu galaya marka waxaan isku dayanaa inaan dembiyadaas aan ka ilaalino aan usoo bina inaan igsana meesha centerkaasna u furno dabcan soo hayaanteen waxtumid noqoteen qurbajoogta soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waajib ay saaran waxaad tihiin qof kastoo meesha uu joogo inuu ilaaliyo magaca soomaaliyeed isla markaasna uu ka qayb qaato horumarka dibudhiska dalkeena maxaad ka qayb qaadateen jaaliyadiin dhibaatooyinkii dalkeena ka dhacay iyo dabcan waxyaalaha horumarka ay hadda maadaama dalka uu dib usoo kabanayo waxyaaba badanaan ka qayb qaadanay hadda waxaan haystaa markii abaaraha dhacaan mar walba abaaro dhacaan waxaan sameynaa fundraising hay-ado badan baa jira sida haro kale wax ku darnaa wixii aan iska soo aruurino cashaan sameynaa dadkeeni dambe inaan wax u qabano marka mar walba waxaan sameynaa fundraising waxaan kaloo sameynaa dee dhallinyarta hadda soo kacayso inaan maskixiyan waxbarasho ay wax bartaan si dalkii wax ugu qabtaan qof walba wuxuu ku fikiraa inta in wax ka qabsado dalkiina wax ka qabsado taasna waxay ka bilaabanaysaa inaan ruudka laga dhiso communityga luuqadiina loo ilaaliyo dadkiina xiriirkii waddankana mar walba ani hata waxaan keenna hata wasiirka oo embassyga waan keenay oo maraykanka ah inaan ka barano dalkii maxaa u qaban karnaa wasiiro badan baa soo saarnay hadda laba wasiir oo gobolkeena kasoo baxay magaaladeena ayaa soomaaliya hadda ka shaqeeya haddii ay noqoto in aad ka qayb qaadataan waxyaalaha hadda dibudhiska dalka ka soo ah maxaad isleedihin waa ka qayb qaadan kartaa walaahi waxaan ka qayb qaadan karnaa dhanka dhaqaale waa ka qayb qaadan karnaa wixii dhaqaale waa ka qayb qaadan karnaa waxaan ka qayb qaadan karnaa wixii dhankii lasoo weydiiyaa waa anaka diyaar baa unahay farxaan fursadaha waxbarasho ee aad haysataan dalkeena ma haysto dhallinyarada soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxyaala badan baa ku adag maxaad fariin u marinaysaa hawa walaahi hadda waxaan fariin u marinayaa horta kow dhallinyarta ee hadda soo kacaysa waxaan fariin u marinayaa waxbarashada horta inaa laga dhigo top priority because waxaa wax lagu bedeli karaa waxbarasho qalin ba wax lagu bedelaa qor wax lagu bedelo waxaan kula talinaa waqtigoodana in ay geliyaan waxbarashada ee social media hadda waddamada adduunka waxaa baabiya dhallinyarada waa social media social media inay iska xakameeyaan waxaan tusaale kusoo qaaday dalka jano kale social media tiktok oo kale wuxuu ka dhigay 30 daqiiqo inuu qofka maalinkan aan isticmaalo in la xakameeyo marka waxaan dhihi lahaa in waqtiga badanaa la geliyo isjecelka faamiliga iyo waxbarashada farxaan sidaa la socotaba waddankan waxaa ka dhacay xanuunkan covid-19 khasaare badan buu gaarsiin sharciyo cusub baa hadda soo baxay oo ah in waqaxyaha marka lasoo gelayo qofkii laga fiirsho inuu istalaalay iyo in kale idinka sharciyadaas mayda qabteen hadda sida gobolka washington oo kale already qofku ma soo geli karo maqaxyaha iyo goobaha maxaan ku dhahaa laysugu imaanayo hadduu sahaysan warqadii ee talaalka idinka sharciyadaas mayda saameeyeen sharcadan kadda waana sameeyeen sharci hadda governorkeena ayaa soo dejiyay sharciga ilaaho adeeg mandatekaad sameyn karo qofka business kale restaurantkas kale wuxuu dhigi karaa waraaqada ku dhejisto uu yidhaaho qofkii vaccine haysta unbaa soo geli kara maqaaxida ama business soo geli kara waa loo ogolyahay waa sharci loo ogolaaday laakiin qasab ma uga dhigin qof inuu subiyo gobol waxaa jira hadda looga dhigay soo marka gobolkeena optionkaas waa lagu siiyey waa sameyn kartaa marka businessyada badan ay kugu saameeyay businessya badan oo waxaa jiro uu bahal xanuunkan saameeyey oo dhulka la galay qaarkooda la xiray laakiinse anaka waxaan dadaal ku sameynay sanadkii lasoo dhaafa markuu koronaha dhacay soomaalida jaaliyadeena keliya waxaan usoo qaadnay hay-adeen usoo qaaday 700,000 oo dollar qof walba oo jaaliyadda ka mid ah oo xanuunka saameeyey inuu qaato 2,000 oo dollar oo jeega markii aan u dhameynay waxaan kaloo u sameynay businessyada 96 business ayaa waxay ka qaateen lacagihii dowladda federaalka bixinaysay
oo kamid ahaa PPP da EIDL ka aan u qaadnay waxay noqotay xataa marka xisaabin ilaa 5 milyan business yada oo ku salaawatay waxaan kala u sameeyay siriga oo hoose business yada wuxuu ogolaa lacag garanti ah business ka ilaa 100 kun ah waxa ku guuleystay ilaa 10 business ay haydeen oo xareysay waxa kala ku jira garanti kale waxa jira oo siriga bixinayay business yada individual ka dadka sida taxi leed oo kale dadkaas oo kale waa wixii faa'iido waa soo qaadnay marka waxyaaba kale oo ugu weyn ay waxay taa dad baahta guriyaha laga saaray oo aan kiradooda inta ka bixin wixii lagu lahaa because markii xanuun ka dhacay dad badan oo saabu sheegay shaqadoodii way lose gareen business ka qaadka way lose gareen in 300 qoys kira laga bixiyo ilaa 3 bilood bil ku dhaw 3 bilood ilaa 6 bilood ayaa kiradooda laga sii bixiyay waa gartay shaqooyinka soo dhan aad qabateen sideed kugu soo tagashay walaal waxaan u soo tagashay dadaal aan sameeyay ani iyo teamkayga dadaal ay sameeyeen dhalinyarta macnaha waxaan ku sheegayaa sidaan ku sheegay hay'adeena inay noqotay hay'ad ugu sareysa oo dhanka vaccinationka iyo testingka ah yacni u heelsaarnay dhankaas sidoo kusaan ku sheegay ilaa 5,000 qof ayaa ka qayb qaadatay testingka ah haddana markaan fiirinay vaccinationka waxaan bilaabnay bishii 3-aad maalintan oo October intaas markii la xisaabiyay waxay noqotay 17,000 qof inay vaccineka macnaha imaada isdurta caruur iyo dad waaweyn waa shaqadaas dhanna waxay ku timid yacni dadaal iyo habeenii maalin socoto bay ku sheegay shaqadan oo serviceka ah waa shaqa waqti u go'neyn waa gartay waxbadan baad dadka ka caawiseen waxbadan baad u qabateen waxaad ka qayb noqoteen horumarka iyo wacyigelinta bulshada ee looga hortagay xanuunka COVID 19 ama aan ilaahda lagu xakameynayay xanuunka COVID 19 dhinaca dowladda waxay ka yimid dhanka dowladda horta ama waxaynasiisay abaalmarin badanasiisa aad bay hataa boorarka siriga ah boorarka magaaladeena ah sabnaantan ku dhignay xataa sababto macnaha waxa ahayn faceka ka hortaga dagaalkan xanuunka dadkii ka midka ahaa oo historiga magaalada u galaanay dadkii waxaan yacni ummadda inaa ka badbaadino sidii noloshooda caadi ugu soo laaban lahaayeen because sidoo hadda kale travelka kale dad badan baa inay baxeen aan u suurta gelinay inay helaan yacni testingkii PCRkii vaccinationkii requirementigii dhan laga rabay inaan u suurbino qof walba baxay hataa waxaa laga rabaa visa saa ogtaa kenya sharciga adiga keenay inuu qofka visa qaato inta ka qaato waana process adag waxaan u suurta geliyay haydeen waa gartay dabcan gobolka Kentucky ama waxaa ku nool soomaali badan tiro fiican baad jeegtay gobolkan munisato kale waxay ka qayb qaateen arrimaha siyaasadda iyo waliba waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka guud ahaan idinka maxaa idin qorshaysan anagu waxaan u qorshaysan inaan jidkaas kala marno hadda waxyaaba badan dhanka caafimaadka dhanka serviceka communityga aadan ugu fiicannahay dhankana siyaasadda insha allah waxaad dhalinyaro hadda waxaa maqlay ku sheekaysanayso inay bilaabaan inay yacni maamulka gobolka wax ka noqdaan sidoo kale city councilka state representativeka ah dhalinyaro hadda waxaa jirta kusoo jirta arrimahaas oo dadkan minnesota ku dayaran minnesota yacni shaqo fiican bay hayaan dadka adduunkan way daawanayaan dhalinyaro badanna way daawanaysaa jidkaas kusoo jirta waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed meel walba aad joogtaan horta ilaahay hanigu ammaansiiyo meel walba aad joogtiina mataqaana diintiina iyo dhaqankiina ku dhegnaada bulshada hay-adeen oo kale waxyaaba ugu weyn ee qabato waxaa waa inay dhaqankii iyo afkii soomaali ilaaliso mar walbana waxaa mas-uuliyad naga saaray calankaas buluugga ah inaan matalno dad diin leh dhaqan leh oo ummadda kale horumarkooda rabto dadka ugu horumarsan gobolkeena oo ajaanibta ah oo waddanka soo galay waxaa ka mid mar walba la sheegaa soomaalida number one taasna waxa usubina inaan dadkeena matalno waa yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijkeena qurbajoogo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inta ayaan kusoo afmeerana barnaamijka waxaa marti igu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada Louisville ee gobolka Kentucky waxaana iga warramayay xaaladda soomaalida ku nool magaalada Louisville ee gobolka Kentucky iyo weliba horumarrada ay ku tallaabsatay barnaamijka dhinaca farsamada iyo kaamerada waa saaxiibkay guleed anigu aa Cabdixakiin Cabdismaaciillah waa idinla socodsiinayay barnaamijka barnaamij lamina inta hawada dunduma u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabaaddiino hadda masadu